salaweyntii iyo waxaa la soo gaaray iyo xilli dambe oo salaadda laga soo baxay aad baa arrinku haatan u xoogaysanaya. ايه مدحوني فدرالك ايه
ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل
meel sare maraysa marka anaa soo wacayada
tahay taasna waan saaragnay mar walba wuxuu heegan diyaar u yahay inuu ka qayb qaato hay'ada shaqada diyaar u yahay soo dhawayntii qaraabada kulan oo saacadda imika baaras abaarigi labadii doornimo dhammaan casrada puntland waxay soo saartay wadnaheedii iyo beerkeedii aqoonkeedii oo agarankeedii lama kala hooyaya iyo dhallinyaro soomaalinimada dhabta halgalkaa waxay taallaa halkan oo hoy loo sugan yahay la kala xigin meel dhaqankii cadaaladu ka hirgaleen soo socda dabcan gaadiidkii xooggiisii ugu badnaaba hadda soo galay waxaa ugu soo horeeya waad u jeedaan baabuurta haatan xaggayga aggaan soo socda
سودو ويني ورا كورة والله تجي عنا لو سودو وين عايز لا معاك كل ملك سيف شرف لي غير كرو وعدد وين عايزين سيف عنا لو سودو وين ها هذا أحد أنا فدرال كم تبي تعرف كتامرة يا يا وفودا تبي ها كم يدا أنا وان كم يدا هاي لما يروح سودو وين هاي كم يدا هاي قام قاعد على كم يدا هاي ما شاء الله مركو واقع هذا وهذا ها أول قرن هذا وهذا واقع ساس واي waxaan maqlaysan fariinta aan la soo gudbinayo madaxweynaha inuu soo dhaw yahay wa fariintii ugu horeysay halkan laga jeediyo waxaan fariimaha dadka loo soo gudbinayaa halkan ku sugan dareemaha ka shaqeeya ee u diyaar garoobay sodowaynta madaxweynaha inuu soo dhaw yahay oo waxyaabaha ugu muhiimsan halkan dadka looga sheegayo yeena safafka ay toosiyaan gaadiidka dhikrada loo yaqaan ahaata gudbaya oo soo dhawaynta qaybka amaanta gaadiid kuma kala harin noqdo doonaba ha ahaane bal hadda garoow ayaa toos loogala socotaan bartan facebook-ga waxaan jecel lahay inaanu idin la wadaagno waxyaabaha halka ka soconaya si aad idin kula imiin aad ugu arkaan saaxiibada halkana ku jirana runtii aad baad u mahadsantahay siinaynaa dadka say u arkaan waxa socdaa booliska ayaa haatan gudbaya marka dabcan gaatirada gaadiidku ay soo guraysaa gaadiidka xoogiisa waa u gudbay nambarka haray marka uu goorba waxa bilaabay dooray baabuurtiisa gaarka ahayd ugu diyaarsan asaaka oo xilli horeba iyagu baxay saha wadanigaaba halka ka shidan dadku waxa ay ku leeyihiin oo farmaajaysan 8 January ayay sidoo kale arintani xuskeeda oo socday qaban qaabadiisa ayay ku beegantay iyo farmaajo tabaa sidaan ii sheegay baabuurta saaka magaalada wax ku haray way yaraayeen baabuurti waa ay sii xoogaysteen kuwa gaari weyn ayaa soo jira horta maxaanu bedelnaa saaxiibada la socdow maxaynu wax ka bedelnaa taladiina maxay taa soo jeedinaysaan waan u jeedaa xoogaa khadkiin yara daciif yahay laakiin waa soo xoogaysan doonaa la soco ahli midiyaha ayaa iyaguna qayb ka shaqada socota baabuurtu noocay tahay gaariga markaasi wacyigelinta dadweynaha ee wasaaradda urfaafinta Puntland ayaa gudbaya kooxaha markaasi fanka ayaa saaran gaarigaasi oo soo dadkii badankoodu waa soo xiroodeen waxa la sugayaa salaamada xigta Yeah. Allah faisal Allah. Ayo bro. Ya.
maamulada qaar calamadoodii dadweynaha markaas matalaya way wataan koonfur galbeed waxaa gudbay gaadiid ay wataan dadweynaha koonfur galbeed UN ka ahaata gudbaya waa gaadiidka ugu dambeeya ka mid yahay dabcan wax yar baa haray wax yar baa haray ma wurdi madaxtooyada ilaaha dhammaan ragno waxaan moodaa gaadiidka UN ka maraya gaadiidku ay soo kala horeeyaan mar walbana baabuur hor laa gudbaysa oo runtii aad Thank you.
gudbinaya gaadiidka toos u gudba dadku waa ka degayaan gaadiidka marka ay halka yimaadaan safafka dhaadheer ay wax ka galayaan shaqadu si fiican bay ku socotaa ilaa iyo hadda waa la soo dhaweeyay waa ilaa iyo dhiman.